علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسر دوار دوار كصباح نمي على نسيت ميدي يوا صباح نمي سبدي أخذ بحساسية ينص صعد فضلا نلجوك حق حساسية نسا أول عق أفر دولة دولة كسوق عادي كخيب نيسو مقالة مقدشو قرب كسر هور جيدا مدحويني هوري صومالي الدوهاني محمد عبد الله فرماجو أيا ملايين دولار لسوق قلي مقالة مقدشي سلمر كاسنا وحاي دونيان إنو سنمر نبص اللابانين مدحويني هوري محمد عبد الله فرماجو gudaha hoteelada waaweyn iyo gaadiidka aan xabadu karin ee bulletproofta waxaa lagu qaybinayaa lacago aad u fara badan oo xilibanada la siinayo waana halka muqdisho ee iminka taagan lacagtaasi oo gaaraysa meesha ugu yar 70,000 oo dollar waxaa xilibanada badankooda siinaya gudlada nisa oo uu hoggaaminayo colonel abdullahi dheere oo ah taliyaha dabagalka oo ay weheliyaan yasiin abdullahi faray taliyaha ku meelgaarka ay hay'adda عباس يعقوب الليبان داهر يكوى كلا أوفر بضان أو كسو هرجيدو محمد عبد الله فرماجو إيا فادي ياسين سراكيشان أيا حكتا لغا حلي إن لعكتا بحين تا أحيل سارين نينكا منحاها كو أستيسان أي كورنيل عبد الله ديري وحانا أي دمانتو حلقان كسو هرجيدان دورة شد ديبو دورة شد مدحويني هوري صوماليا محمد عبد الله فرماجو بلسي وحا جهورير أو كتاغن يهي مشرح أي وطان أما الله عدين يو لعكتان وأفر دولدود لغا كيني عدد كيدونا آدو سرعيو حالكا أغير وحال شيغي إن لغو بحين أيو تضباطن كون أو دولار وحانا سي حولي أهي هوشاني أغا سعوتا هوتيلا دا إيا قاديد كان حبادو كارين إيا بولد بروفتاهي إنتا قاريغا حلبان كاللقليو لعكتا سي لغو دحسين أيو كورنيل عدولاهي دير أو حلقاني هربو دا يا قرشاهاني أيا لغو سيفايا نين آن حريس لهين دلاء أو لشاقيو سي آي إذا مريكان كان مرنا لو يقانو فيلك مدو ايه مدحويني هوري صوماليا محمد عبد الله فرماجو بلسي هادا وحا او سي وين اوغا سوهر جيدا فرماجو ان دبلو دورتو ما داما وقتي هوري او سي درقاه اوغا بدبادي ان اي ديلان كوحدة فرماجو ايه فهد ياسين وحانا بدباديي سردون كمريكان كا وحانا قرب سيي خيز الوزاري محمد حسين روبلي لعقتاني او كدلد النسا او لبحين سوريا سياسة ديد ايا ارنت اللياب كلا وحي تهي ان حلبانا دا ايسان ولي اوغين مشرح الله عضاين ايو اي اي لعقتا كو قاتين سو ساري ستيسا وانا حيلت كل عصب دورة شد ايا سياسة دا صوماليا سيدا حوكتا لغو هلي وحا لعقتا لغا كيني دولد دا قدر امارات كعربتا بغور تويا دا انجريس كمريكان كيا سيدا وكلا اسرائيل حلبانا دا لسين ايو ايانا قبا والوال بدن قاركودنا ان مريكان كو ارن تاني كلو قليهي ayay sheegeen isku geynta guud ee lacagta laga keenay dowladahaasi ayaa gaareysa 100 milyan oo dollar waxaana intaas dheer in Colonel Abdullahi Dheere ay xilibanadu ka baqayaan oo aysan amarkiisa diidi karin kadib lacagta qaadashada doorashada oo la qabanayo maalinta birrita ah ee ku beegashan 15ka bishaani May ayaa caqabadaha ay gudlada nisa la kulantay waxaa ka mid ah in teendhada lala geli doonin lacag iyo taleefano sikastaba ha ahaatee kooxdani nisa ee kasoo horjeeda dib u doorashada farmaajo ayaa aad u cabsi gelinaya xilibanada isla markaasina waxa ay taagan yihiin waxaan isla shaqeynaa CIA da Mareykanka hadii aad u codayn waysid musharaxa aan doonayno naftaada halis ayay ku jirtaa farmaajaha soo celinin fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ahlu sunna wal jamaa'a oo lagu jibiyay dagaalkii dhuusamareeb lagana furtay gaadiid iyo maxaabiis badan walaalaha madaxtinimada qaranka oo caawa magaalada muqdisho si weyn looga dareemayo waxaa caawa maqribkii soo gaaray dagaal qaatay 13 saacadood oo waaberigii hore ee jimcihii saaqay ka bilowday magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug saraakiisha hoggaaminaysay ciidamada dowladda ee maanta dhuusamareeb ka dagaalamayay ayaa warbaahintu xaqiijiyay in hadda lasoo gabagabeeyey dagaalka oo magaalada laga saaray ciidamadii ahlu sunna wal jamaaca sidoo kale ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa gorgor ayaa galabta si nabad ahay kula wareegay deegaanka bohol oo ciidanka ahlu sunna ay kasoo duuleen shalay galab gudoomiyaha dhuusamareeb cabdiraxmaan geedo qorow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaaladu ay nabad tahay kadib dadkii ka qaxayna ay ku soo laaban karaan maadaama ay ciidamada dowladda si buuxda gacanta ugu hayaan sidoo kale gudoomiyaha oo ka gaabsaday inuu faahfaahiyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ayaa sheegay in guddi soo baara u xilsaari doonaan oo dib ay ka soo shaacin doonaan xogta khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ciidamada dhuusamareeb soo weeraray ee ahlu sunna ayaa laba jiho galabta uga baxay magaalada kadib markii looga taagroonaaday dagaalka waxayna u baxeen dhanka bari iyo galbeedka magaalada waana labadii jiho ee markii hore ay ka soo weerareen saraakiisha lala hadlay waxay sheegeen maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo ay ka furteen kooxda ahlu sunna wal jamaaca
isla markaasina ay dhawaan soo bandhigi doonaan sidoo kale ay faahfaahin buuxda ka bixin doonaan dagaalkii maanta ka qarxay magaalada Duusamareeb waxaa jira qasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawacba iyo burbur hantiyeed leh balse ilaa iyo hadda ma jirto tirakoob rasmi ah oo la sameeyay waxaana magaalada horay uga cararay inta badan dadkii ku noolaa oo habeenadii lasoo dhaafay digniino hordhac ahay ka helayay kooxda ahlusunnawal jamaaca dagaal xooggan ayaa ka dhacay maanta magaalada Duusamareeb xilli xalay magaalada Muqdisho olole xooggan uu ka waday Axmed Kaariyo Qoorqoor kadib markii ay halkaasi ku midoobeen madaxweynihii hore galmudug Musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Wasame sidoo kale magaalada Muqdisho caawa waxaa laga dareemayaa guuxa Sheikh Shariif Sheikh Axmed olole xooggan halkaasi ka wada iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo xildhibaano fara badan gurigiisa joogaan olole xooggan ayaa ka jira magaalada Muqdisho xildhibaanadii ayaa la kala jiidanayaa lacaga aad u xooggan ayaa la bixinayaa dhinaca kale madaxweynihii hore galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa goor dhaweyd fariintii ugu horreysay u diray taageerayaashiisa Cabdikariin Guuleed ayaa ku booriyay taageerayaashiisa inay ololaha maalmaha kooban ku garab istaagaan hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay ka soo wada jeedaan beesha Habargidir dib u dhiska dalkeenu iyo hor u socodkiisa wuxuu u baahan yahay wada shaqayn iyo isu tanaasulid bulshada burburtay waxa ugu weyn ee dowlad dhiskeeda loo sameyn karo waa xoojinta kalsooni abuuris ayuu yiri sidoo kale wuxuu sheegay inuu garab siinayo sidii dalka ugu dhici lahaayeen isbeddel isla markaasina uu dhismo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loolan adag kula jiro musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxtinimada qaranka talaabada uu qaaday Guuleed ayaa ku timid cadaadis xooggan oo kaga yimid madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor siyaasiyiin iyo ganacsato ka soo jeeda beelweynta Habargidir iyo xaqiiqda ah in ololihiisa doorashada uu ahaa mid aan saldhig adag lahayn Guuleed ayaa tanaasulkiisa kadib waxa uu hadda si xooggan uga shaqayn doonaa sidii uu taageero ugu raadin lahaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si kastaba tanaasulka Guuleed wuxuu tusaale u noqon doonaa musharaxiin badan oo aanan rajo lahayn balse caqabad ku noqon kara fursadaha musharaxiinta ku beesha ah si gaar ah kuwa beelweynta Abgaal musharaxiinta beelweynta Abgaal ayaa la doonayaa inay gebi ahaanba u tanaasulaan Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed dhinaca kale farmaajiye Roble oo ka tacsiyeyay geeridii madaxweynaha Imaaraadka Carabta madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhambaal tacsi ah u diray qoyska shacabka iyo guud ahaan dowladda Imaaraadka Carabta geeridii ku timid Allah u naxariiste madaxweynihii dalkaasi mudana Sheikh Khalifa bin Sayyid Al Nahya Farmaajo ayaa marxuumka Allah ugu baryay in uu dambi dhaaf kuna abaalmariyo jannooyinkiisa isagoo dowladda iyo guud ahaan shacabka Imaaraadka Carabta u rajeeyay samir iyo iimaan dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa shacabka iyo dowladda imaaraadka carabta uga tacsiyey geerida ku timid allah u naxariistay madaxweynaha imaaraadka carabta ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa yidhi waxaan walaalaheen imaaraadka carabta la qaybsanaynaa xanuunka iyo murugada kadib geeridii ku timid allah u naxariistay sheikh khaliifa bin sayid dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka